آله وصحبه وسلم أروح عن كهذا يا قرى قلب دستوريا أو كونستيوشن الله وحويان قلوب تيس كما تشوغي وحكو تشوغا شرعي وحكو شقيا شرعي ومطا وحود حيا وها شرعي تذكر وحن كنتي وانه وها دستور كا وحكو قران قلوب كا لغي فرتنات دستور كا قران كا جمهوريد سوالان وحو شيغي هدية قبصوم ويدو دورا شدا قراها وكيلته أما تمدحوينو وحا سوى تشيدي مدحوينها وأنا أقول لك أنا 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 waxa weeyaan aan waxa warka arin aan odaynimo iyo guurtinimo aan ku jirin in khilaaf rogol ay laga daaya ku wanaagsan in la is ixtiraamo wadaayaal waa la wada yahay in qaar in maxay in wax laga sheego dadka ma aha waxa weeyaan mudayaash way simayeen anagu caaymayna hadii nacaayeen horumar koox la magacaabin inay golweyn aan magacaabay sidii xeerosaadka golaha ee distoorka ay lagu shaqeyn jiray uun baan golow ku shaqeeyay gudoomiyaha iyo shir gudoonkuna ay ku magacaabeen waxa weey xaalad baa la soo qiimeynaya prosesskeedii bay qaadanaysaa rayiga golaha u taala golaha waligiiba lama aftuubin lamana aftuubo marka anigu waxaan leeyahay qodobka 24aad ee distoorka ayaa arintaasii ku saleysan tahay cidii ka hor timaada waa cid distoorka ka hor timid waxaan jecelahay in la ixtiraamo dadka suuqa waxaan kaga duwanahay waa waxa warqada ku qoran mudanaa ixtiraami waaya taa ogaadin dad ka mid yahay maxkamadda distoorka ina waatan su'aal bismillaah alxamdu lillaah ala sayidina muhammad sida uu sheegay xildhibaankii uu horeeyay qodobka 24aad ee distoorku wuxuu sheegay marka ay golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka dhamaato muddadoodu in ay madaxweynuhu waraaq soo galo gala guurtida dabadeedna ay waajibaadkooda dastuuriga ka gutaan waqti way timi shirgudoonka golaha guurtida waa speakerka golaha si arrinta looga soo baaraan dego oo loo soo hubsado oo la soo la faguro wuxuu u saaray gudi gudida markaa uu u saaray ee golaha ka tirsan golaha ogolaaday golaha uu u cideeyay 14 nin baa u cideeyay gudidaasi waxbay soo urureysaa waxbay soo la faguraysaa golaha 28 xubnaha golaha ayay ku soo celinaysaa waxay soo ma garanaysaa ay soo garteen iyagu 27kan iyo 3 nin shirgudoonkiiba markay golaha ku soo celiyaan golaha uu ka doodayaa wixii halkaa ay ka bedelayaan golaha ay ka bedelayaan waa waajibaadka dastuuriga ma aha in marka 7 marka shirgudoonku uu saaro gudi hadduu marku gudi saaro ee weliba loo codeeyo ma aha in xubno ka mid ah golaha ay gudidaa waxaan waxba ahayn ka soo saaraan marka waxa weeye sharci baa gudida loo saaray wixii dalka marka u dalana way soo qabanayaan waxay soo qabtaan golaha ay ku soo celinayaan.